سلام الله عليكم دا وديال ميل كاستي ودوني دا كجوكتان ومركلي يو حبين تاني فرانقين تا ولابا انكوسو قادنا حالة دا هاو قدن بيه جيس كافريكا غارا هان وحان مال ما هانكوسو قادنا دا غالة دا كهول عاهية وقوية غا يتوبيا حدا بدا وديال قدبا دا حيساها بدنيان ما انتايدين هاي نوحا كم عيدا مدى تي بيلوفو قدوم يه مغالة دا والدية سراكيشا عيركا او هيغان سراكلي يه ديارة دا هان دولي هالا هين حلي halkaasii uu ka socdo barakac ballaaran oo dadka shacabka ay ku dhaqan gobolka amxaarada ay u barakacayaan magaalada Addis Ababa iyo wixii ka sii shisheeya hadaba waxa barnaamijkan soo eegay oo la socday warbaahinta Itoobiya iyo midda Tigreega saaxiibka bidhaan oo dhankayga midig fadhiya bidhaan ku soo dhow warbaahinta ku soo dhow saaxiibaan dhawahay Itoobiya dagaalkii ma taqaan ay wari wasii fadhiya dhul badan ma taqaan ay uu gaaray هدان تصالو سو قادنو لوك احمارا دا وحاكا سعودو براكا عاد وحوغن كاسي او سببي ان نمان كتيب بيلافت اني متغانا اي سي توزا او سو قلين قودهان قوالك احمارا دا لولكي مركو رلسكو هيسن اسكب داي ادا متغان لول بادان او لوك احمارا دا رسمي قولو هيد باها دا يسو قلين سان لابدا سعونو معلمة دي شالي والديا وحالا شاقا اني لو وريغان تيب بيلاف لكي مردن بي افايانكا تيب بيلاف كتاج وريدا ايا شاقاي in ay magaalo ku hareeraysan balse ay san qabsan korontada ayaa laga jiray magaalada waxa laga jiray isgaarsiinti waliba iyada kaliye ma hatta lalibela iyada matana waa laga jiray korontada yanad waaga taasi oo kusineyso in matana nimkaasi kaabiga ay u saaran yihiin marka barakaca dadka shacabka ah magaalooyinkaasi ka barakacayo yaa waxa firxadkooda ay gaarayaan Gondar iyo waliba Addis Ababa waxaa ka garan kartaa culayska dagaalka mataqan ay u leeyahay iyo nimankan TPLF sida dagaalka mataqan uu soo daargaroobayna intii xabajoodinta mataqan lagu jiray marka magaalooyinkaasi waa weyn dhan hadda mataqan kaabiga ay u saaran yihiin ciidamada federaalka waxay sheegeen inay markasta ay iska caabinayaan mataqan nimankaasi ay riixeen balse sheegashadooda inta badan waxaa beeniyay TPLF markay soo bandhigan muqaalada inta badan muqaalada ay soo bandhigayaan waxa haddana ka marakaca dadka shacabka xamaarada deegaankaasi ku sugan oo markasta aan la hadalno yaa waxay noo xaqiijiyaan in dhulkoodii lala wareegay isla markaan TPLF mataqan ay qabsadeen jarnaal ninka yiraahdo Yilma oo ah jarnaalka ugu sarreeya ciidanka cirka Itoobiya waxa uu sheegay in ay heegan sara inay geliyeen ciidamada cirka iyo weliba gaar ahaan diyaaradaha aan duulimaha aan duuliyaha aan lahayn kuwaasi oo ay ugu talagaleen in uu yiri asaga waxaan ku beegsan doonaa ciidamada TDF ta meeraha ay qabsadeen goobaha ay ku tababarnayeen ciidamada goobaha saldhigada ku leeyihiin meelaha ay ku keysadaan hubka dhamaan waan baabbiin doonaa marka taasina waxay iimaaneysaa iyadoo la ogyahay markii dagaalka uu bilowday markii uu risiba in calaasada laga helay dowladda federaalka Itoobiya maadaama haddii buurihii garanaysay siyaasadda Soomaaliya mataqan laga soo qabsaday maanta laga celinay mataqan Dhelebela iyo maxaa waldiya Birina Dhizay iyo Kombolcha mataqan ay tagayaan marka xaalka Itoobiya ilaahayda mataqan ma sahlana inaasi waxa mataqan ayaa kala maraya saraakiishan cirka sheegay in magaalada Heegan la geliyay waagii dhawayd waxaan la soconay sanadkii hore markii dagaaladu culus ay socdeen waxaan la soconay in dalkaasi lagu magacaabo Turkiga ay magaranaysay qayb liba ah la ay ka qaateen diyaaradahooda beerqdar la yiraahdo B2 marka ma diyaaradahiiba mise waa nooc kale oo ka duwan weeye horta diyaaradahii ma ahan san fili waa diyaaradahaasi waa in ma taqaan Abiy Ahmed uu Turkiga tago heshiis la soo galo isla markaasina diyaaradahaasi lacag waaweyn baa lagu kireeyaa oo iska wax iska firiya ma ahan mad kale ciidamada cirka Itoobiya diyaaradahaas ma garanayaan sida loo hago saan ka warqabno diyaaradahaasi saldhigga weyn ay ka kacaan ma taqaan wuxuu ku yaalaa magaalada la yiraahdo Xaradusheeda yuma taqaan ayuu ku yaalaa saraakiil oo Turki ah yaa meesha ma taqaan ayaa imid markii hore haddana inay ku yimaadaan baa laga yaabaa diyaaradahaasi waxyaabo kaga duwan yihiin kuwan Itoobiya TPLF way taqaana diyaaradaha Itoobiya waa igaas kala haaba oo sameen jiray qaab la iska caawin way garanayaan laakiin diyaaradahan kale ee ma taqaanaya cusub ee casri ah ee sidii loola tacaamul garaneen diyaaradda hadda Turkiga uu lahaa waxyaabaha ajeebka ah la yaabo wax kamid ah in xataa ciidanka furinta hore ku jira ee dagaalaya ee cadawga hortaagan in ay mid mid u tooganayso xabad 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 u tooganaysaa iska bedaysa laglaa duqay duqayn waa haba xabad caadi ah ee la dhacaysa marka taasina waxay keentay dhibaato xoogan marka tii inuu ka wado oo wax og yahay iyada laftay waa laga yaaba in duqaymihii caadiga iyaga ay geysan jireen inay tahayna iyadana ma taqaan way dhici kartaa
هلا دان كودرو جدا جوريدا افيان كتيب بيلف مال مهان ما تقال كل بدم افيان وي هي كما او سان كاين تي في كتيريا كرتا ماركا تكريا تي في ما تقال توس يو اوف دي سؤال بدل ما لو يديني وحان اد ولا يعي بك اركي ماركا واحد لي هذا الكيس ما تقال وحا كم دها ويل وحا جري مال لحاس ما تقال صوت وي موقال او كل كسو جيدو كل كسوماليدا او شيغي ان غوبل لوغو مروسان يها انو جيري غوبل كان خاسكال احمارو اسغان جوغنا دغال كان كو جيرنا تي بي الف متقناي وا ارغسان وان لينينا نينكو مكتب سالو سو قاتا كو وحو جيري انغا اي اوغادين مخا نغا دخايو هي لان يرد اوغادين دغال كو ديمانايو مخاي كسو دونين لوكا احمارادا كو احمار وا تي غوميستاي ديباتا ارت او غيستاي ودا انا كا دخيناي كو او متقناي هيلي هو لا غرا تاغنين ماركا ما garan karo dhahay sababta xilligan ku xumbaareysa dhalinyarada iyada inay dhulkooda inta ka soo tagaan meelka ku dhintaan awood bay u leeyihiin buu dhahay dhulkooda ay qabsadaan meelkana ay qabsadaan oo Itoobiya ay xukumaan laakiin awood ma taqraay siinays xilligan inta soo baxaan ee lug xamar ku dhintaan oo xamar u dhintaan aniga ma garanayo dhahay mid kale wax uga taamu dhahay xabada anaga aradeyno ma kala garanayso dhakana Soomaali ah iyo kana ma taqnaay xamar iyo kana ma taqnaay dawladda ma kala garanayso isku sii u dilibu dhahay marka wuxuu yiri dhalinyarada ayadoo waxna u baaqin haa u dhahay in dhulkooda ku dhintaan buu dhahay laakiin ay isku dhimanin dhul xamar ay leedo laakiin haddii badhaa hadalkaas waxa kaaga baxay hadalkaas waxa iga baxay arin horta beer la xawsi ah ayaad booda inay ninka la yiraahdo badhaan oo meesha ku jirto way geeda jawreeda waxa weeye waa ninkii xilliga abdi ilay dhibaatadu markay ka dhacayse gobolkan Soomaalidu ma deegaanka Soomaalidu markay ka dhacayse waa ninka ugu faraha badnaa ee gacanta ku hayay weeye ee xasuuqii ugu daraa ee ka dhacay abid gobolka jeelka leeyahay jeel ogadeen ka dhacay iyo guud ahaan ba ama gudi ha noqoto iyo goboladaba iyo dadkii lagu leeynay waa ninka geystay horta ka dambeeyay abdi ilay dadka ku leeynay marka si marka loo fiiriyo isugu wuxuu iloobay amxaarada waafno waagi hor weyn gumaysato amxaaradu de gogol furaashan iyo nugmayna saaxinin oo dadka Soomaalida kumayna saaxinin isaguna kuma soo saaxinino dadkii Soomaaliyeed buu dhibaato waliba aan ka soo waaqsi lahayn oo tii ka daran buu u geystay marka anaga amxaarada waxba isu xageeda naxjinin laakiin muhiimadu waxa weeye amxaarada cadawbeyno ahayd waa horay ma garanaysay dhibaato noo geysatay dhibaatadii dhibaato ka badanna iyaga noogustay waliba isaga gacantiisa noogu geystay marka waxa weeye anaga nooma kala sokeeyaan hadiiba dadka deegaanka markii leeyahay ay nabad xireen si fiican ilaa deegaanka waxa weeyaan mar walbaba waxa weeyaan waa taxta Ethiopia Ethiopia ma garanaysay ayuu ka tirsan yahay laakiin ayuu Ethiopia laga tirsan yahay ayaa mar si free ah dadku ay ku nool yihiin oo ma garanaysay ay xurriyadoodii iyo hawshood ay helayaan si wax u qabsadaan iyaga ma ganacsigii inkastoo sidii loo baahnaay ayna noqonin bee laakiin waxa weeye geejada geetaj uraada iyo magarasa nimanka tikreega waa dadka ugu dara ee binaaadnimada si ka baxsan dadka maxaa ku dhaa deegaanka ula tacaamulay weey marka waxa weeyaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida hatawa beer la xasu marka dhalinyarada deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa anigu waxaan dhihi lahaaba nimankan waxa hadda ama maxaar ku diray ama dawladda federaalka ku diray horta waa nafsi ay ka galeen ummada Soomaaliyeed weey ila ay tii muqdisho nafsi ay ka galeen horta weeyaan waxa hadda dhibaatooyin u geysanaysa waxa ayada la sheego bar dhawta la sheego oo daraasad lagu sameeyay waxa la gobolka Soomaalida dhibaato farabadan ka geysteen laakiin dhibaatooyinka ay ka geysteen ma dhadnaa lidi lix bilood oo ciidamada Eritrea iyo dawladda Itoobiya markii ay ku duuleen dhibaatooyinka u geysteen lix bilood ma dhadnaa si fiican إلهي بانا واحد أهل مري عقلت لما إلهي بانا قرآن كسوح كل يه وتلك الأيام نداولها بين الناس مرك إلهي باكور وريتشي ذلك نحديسة وحاجة قولها هير بنو إسرائيل أجرتين قولها هير بنو إسرائيل أيا وحي سمايا إلهي بيديدين إنا عابدان وأنا ضدك ما قرنا إسا إلهي أبار إنا مسلمين هي اللي نور إلهي نا عابدان رسوشي سنة ما قرنا إسا أعضي على ضدك اللي يروي إلهي با مركا وحولي هاي وحاورنا إمام مالك بك مثل كم إذا كتبتي سوكو ورنايا وحولي هاي إلهي بوحو يلبري حداد إديدان أو أديدان إن أنا قاعد إعلان وحن إذا كوسي دين الجنود يا إذا ما لاقب على لهم أن لهين مال أي بربر إذا كي ما دار مال كيد إن جرنين مرك هذا وحن لا هني من كل إلى هذا تبلا تبلا فنمك لا هاي ما إريتريا ما محاكو هاي ما أمحارا ما الصومالي ذي با ولا قبل لهم وي يلا أنا نبكي أمد أوجيستي وحوير وحان قرنا يلا باب بقول يا كنتر أضي أمك أوير هي أوسيدي تنشري هاي هذا وك أوير بس دي تنشري أضي يلا ده ده أشر ولا بقول يا كنتر أو وذا ديكر يا وذا سكر قبل يا أنت لا قصو قاعد يشي تيجي يا وحال لقي يا عاتي يا وحال لقي ماشي وهو دجاج الصومال أو أضي والله مرك الله سوق قاعد يشيخ بقى كوتشر علوم يا كوتشر أو ده حاجيال كوتشر نكلا البدانو هلك أنت لا قصو قاعد الصومال ده حد اللو
adeegsado ya qabaabur qabaal intii la soo saar haday dhexdu nafta oday kaga baxdan waa la arki haduu naf gaarsiiyo caatana iyo eel bardana waa la arki sidii loo soo wada ee baabuurka qabaalka rarraan lagu soo leeyahay ya asagoo balalaati ah oday sidii odayaashada dadjirka ya waxa lagaga daadinay meesha la yiraahdo caata lagaga daadinay markaas hadana cunto cusbi iyo saliid iyo balaay laga bixiyo la siinay war dhibaatadaas markii dadka loo geysanay waxaan maqla jiray ilowshada waa muulba dhibaatada markuu geetaaj uu raacsanay dhabankiisa laga subkanay waa ka hadda coodcoode ma wuxuu moodahay inuu sadadkuna ayna ilaahay lahayn inuu sanabsi u qabeen ilmo weyn aniga marka hadiiba tala la i weydiin lahaa waxaan ugu baaqi lahaa madaxweyne mustafa iyo dhalinyarada deegaanka war maantaba inoogu jirtaa maanta inoogu jirta waa gungun dhasho oon rag aqoonin waa gungun dhashay antii la iska celiyo weliba furmaha loogu tago weliba maqlaha lagu garaaco yow dhib ka jira ma garanaysaa soomaalida inta badan waxay aad u jecel yihiin qofu gumaysta waa tabtaasba an waan garan waaye hadda muuqaalada inta badan aan soo gudbino markii mataqaana dowladda ay jab u geysato ama dhib u geysto ama mataqaana soo bandhigna dhibaatada iyaga lagu hayo waxaa weye man lagu daawanayo habeen maan lagu wacay waa run marka iyaga soo gelisa inay guul ay gaareen farxadda hadda arko soomaalida marka waa dad ay samaysteen xataa gabxaanu arki waxaa jajiga iyo deegaanada qaarkood ka jira gabdho soomaaliyeed oo dee la yaqaano heerkii oo magaran wiciisiya oo wada guursadeen oo wada qabaan hadda waa guntaa gunta dhasheed maxaan ku dhaha doofaarka qalanaysa marka waxa weeyaan aqliga inuu inaga magaranaysaa inaga aan ka aradnaay ninka la yidhahdo bidhoona waa wax aad ugu waxaysan weeye soomaalida deegaanka soomaalida kale iyadu waa jamhuuriyad xor oo barbarbakeeda u taagan la tacaamulkeeda iyo qaabka inkastoo dhib fara badan ay u geysteen qaabka ula tacaamul lahaan iyo wixii iyaga u taalaa laakiin deegaanka soomaalida kilalka ee etoobiya ka midka qaarba waxay ku dhihi amxaaro war amxaaro etoobiya sideedaba fiiri qaar waxaad arkaysa waxay ku leeyihiin markii tigray lasoo hadal qaado yu amxaara soo hadal qaado amxaara kana sibda amxaara ka namsa war dhibaatadii ay noo geysteen nimanka la yidhaahdo nooma kala sokeeyaan horta nooma kala sokeeyaan laakiin dhibaatada taallaa waxay tahay maalinba qoraa qoyan maanta amxaara nooma qoyana kanay saaran tahay amxaara soo dhib noomayna geysanin adeeroo siyaasad lagula fahamsan yahay iyo qorshe lagula fahamsan yahay ummadda deegaanka iyo ummadda inay ku halaabiyaan ma aha sababtu waxa weeyaan markii hadda la dhaho war nimanka t b lf ha la laayo waxay la soo boodi amxaaraa ka daran amxaaraa kana amxaaraana gumaysanaysay taa lama diidan amxaara waa run dhib bay noo geysatay teeremalerik iyo kikoriya aw iyo gaalgaaldhalo odil bay noo soo adeegsatay gumaysi bayna geliyeen laakiin waa buda tuman oo gaarkeeda inoogu taala ilan hadda maanta dowlad deegaanku kama go-in waxa la yidhaahdo kamayna go-in etoobiya kamayna go-in maanta dabayshu dhankay u socoto waxa weeyaan waa ninka la yidhahdo waa abiye abiyena maanta wuxuu usha u hayaa etoobiya u hayaa innagana maanta abiye dagaalkiis ahoo inagu wajahan ma jirto etoobiyana kamayna go-in marka qorshuhu waxa weeye war etoobiya maadaama abiye maanta qoladii ugu dambaysay dhibka inoo geysatay uu colla yahay oo uu dagaal ku qaadhayo waa t b lf war t b lf cir iyo dhul iyo wax allaale waxaan heli karo intaan isugu geyno weliba geelayna aan rarano aan furinta tagno aan ka arsano maalinka maantay taagan tahay ee nimanka la yidhaahdo t b lf arrinta kale ee t b lf aadna ku difaacayso ead abiye ku diidan tahay amxaarana ma garanaysaa aad kusoo hadaqaaso le amxaara dhib noo geysatay maalinkii amxaaro iyo abiye ama qolada kale inagula socon aa isku dhacno iyagana aan ku duulo laakiin maanta waxaa boda qoyan ah oo taala nimanka la yidhahda tblf ha tblf oo la rabaa in layska celiyo tblf marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo bidhaaro waa boda qoyan oo maanta weliba waxaan leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka uu ka gaabiyey aad buu gaabiyeyshan kun oo wiil baa ahayd intuu geeyo oo si fiican loo hubeeyo in ma garanaysaa dadkii ay laayeen jeel ogaadeena qaarra ku laayeen qaarra ay gobollada ku laayeen xabsiyad uga samaysteen in ma garanaysaa lagu laayo xabsina looga sameeyey maqale ahayd laakiin waxa wiy qaar baa dhihi maqaaluhu wiilashii ku ururiyay dagaal war adugu ma dhiiggaadu ma hadurba lakeenay maxay ahaayeen kugu gumaysanaya gabdhahaada fuulahay ilaa muqdisho tegahay war waxaan soomaalida qurunka ahay wada t blfka iyana noo sheegay aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.